بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي آد أي عاو أي هبين آدي آد أنفي عن التهي مرمرك قاركود وحان دام ملغوغو تلقى المسواسي وهذا الكو مركات أقود بي سمر والبا فرصد هذا نواع عريري وهير تهي مركات سوقلين عاو ماشان محوهاي قولهن وابو حي هدنا حضم وليسا كراستي سفارو غائن بديهين dadku waa dad adduunyo howlan waaleeyeen birina waaga qorta lagu qaadin marka waa u garaabeyna qodobada dheer ayaan soo diyaarsaday laakiin haddii qodobadeedii in badan oo kamidana nimanka siyaasiinta mas'uuliyiinta meesha jooga ayaa ka hadlay qaarkeedna waa maadaama la yiri waa bilow waayo hawshan oo marar badan la soo hor istaagi doona oo la soo iman doona inaan dib u dhigto qaarkeedna waa go'aansaday waxaan rabaa dhowr arrimood inaan dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan horta caawa ee xukuumadda dan qaran ra-iisul wasaare xamza dhaqan cusub ay bilaabeen sida guddoomiyaha golaha shacabkaba hadda u sheegay oo ah in ay u furan yihiin isla xisaabtanka iyo in su-aala la weydiiyo iyo in ay dadka maxaan ku irahdaa u sharaxaan waxa ay ku jiraan waxa xafiisyada dhexdooda lagu hayo dadku in badan oo kamida ma oga marka waxaana la yiraa maahmahdii carabiga ahayd maxay ahayd annaasu caduwu limaa jahla dadku mar walba waxa ay jaahilka ka yihiin cadowy u yihiin haddii marka xukuumaddii aan waxay haydo aan la ogeyn ee jaahil laga yahay xukuumadda lafsadeeda cadow loo noqonaya waana soo dhacday hore waa loo soo arkay marka dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay horta ha u diyaar garoobaano mashruucaas la xisaabtanka ah oo xukuumaddana caawa halkan ay nooga sheegtay in ay u furan tahay oo ay u banaan tahay wax kale ma rabo waxaan rabaa inaan saddex qodob ku soo koobo dunidu waa saddex waa shalay oo na soo dhaaftay maanta oo aan joogno iyo berri haddii alla yiraa soo socoto shalay wax ka barasho iyo cibro ku qaadasho ayay leedahay wixii fiicnaay oo shalay noo qabsoomana inaan sii xoojinno sii kordhinno wixii gaabis ahaay oo shalay nagu dhacayna inaan soo kabno waaye waxaan maanta ka shaqaynaynaa ay biri si ay biri fiican ay u noqoto haddii aanan ka shaqaynin marka waxaan rabnaa waa la sheegay dagaalka dib u xoreynta dalka ka socdo waa la sheegay cafinta deynta iyo waqtiga dhow ee aan rajaynayno waa la sheegay arrimaha bini-aadamnimada ee socda iyo sida looga gudbaayo waa la sheegay dalku inuu isku filnaado oo wax soo saar yeesho in loo baahan yahay waa la sheegay soo saarkaasi isufalnaashaas waxyaabaha ay u baahan tahay waa la sheegay in badan oo kamid a marka ma rabo inaan ku celiyo waxaan rabaa laakiin waxaas dalka soomaaliya la yidhaha iyo dadkiisa dabar ayaa ku xidhnaa way dabranaayeen ma socon karin hadday socdaanna ma dheerayn karin dabarkii inay iska furaan ayaa dadku go-aan ay ku gaareen dabarku muxuu ahaa nimankaa khawaarijta ah amni darada ay keeneen nidaam darada ay dhaqeen iyo dhaqankaas kala shakiga iyo cabsida ah ee dadku in badanoo dadkeenna ka mid ah xaqiiqada inaanan dareensanayna laga yaabaa laakiin dadkeenna in badanoo ka mid ahay berida soo socoto oo maalintii nabadda ah ayay ka baqayaan berraan ka cabsanayna maantaan joognaa marka wiilka isbaarada jidka u taalla daa tiraawanima maanta waxma haya laakiin berraan muxuu ahay tobanku ku sii doonaa maanta maxaa haysaa kunka isii maanta kuleeh yacni berri xun inay tahay waxba aanay dhicayn waxa dhacayahay ay xun yihiin yaa nagu wada qofina laakiin waa cagsi inta aan soo dhaafna keliya haddaan dib ugu noqonno berrideennu mar walba way ka fiicneed maalinta aan joogno iyo shaladeenna way ka fiicneed marka berri horta way fiican tahay laakiin waxay ku fiican tahay waxay tahay inaan dadka iyo dowladdu inay qaabeeyaan berri waxa ay tahay berida aan rabnaahi inaan annaga intaan sharaxna anaa berri waxaan rabnaa berri sidaas sida ay u taallo waxaa aan ka gudubnay waxa aan ku tilaabsannay sidaas ah ayaan rabnaa berri waa inaan annagu haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan nahay dadweyneba aan isu sheegno waayo dalka dad badanaa qiima u bixiyey halkan wasiirka arrimaha gudaha caa wuxuu ka sheegay odayaasheenna dhaqanka ah ee dowladdii markay naga burburtay tiirka lagu tiirsan iyaga noqday ee dowlad dhisidda soo bilaabay toodii hadda maatee laakiin inta sababtay
maxaa dawlad Soomaaliyeed u dhiseysaan maxaa dadku u heshiisiinaysaan maxaa wanaag uga talinaysaan inta ku dhimatay tiradaad arkayseen oo wasiirku u sheegay waay waxa halkan loo soo sawiray mathal laga soo qaaday wiilal dhalinyaro ah oo da'yar oo mid waliba la dhihi karo cimrigiisa meeshii ugu macno badnaad waay oo u dhintay maxaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya dadkan maxaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo diinkooda iyo dadnimadooda in la qurxiyo aada u rabta aada ugu dagaalamaysaa u dhinteen farxaan waa arkaysa sawirkiisa wejigiisa intuu la ekaa xasan tuure waa arkaysa intuu la ekaa dhammaan iyo mathaala looga soo qaada laakiin intoo kaloo dhallinyaro ah oo maxaan kuraa dalka daafiisa kala duwan ku dhimanaysa dagaalkan hadda socda iyo kasii horba ku dhimanaysa ayaa jir saraakiil tiro badan shacab odaya culima yacni wax walba leh waxaan rabnaa marka maanta waxaa noo bilowday qaabayntii biri aan qaabayn lahayn oo biri inay biri fiican tahayna aan qaabayn lahayn kuna qanci lahayn inay biri biri fiican tahay sidaas daraaddeed xalay xafladdii maxaan ku irahdaa ee lagu soo xirayay ee kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaan ka sheegay maalin horena shirki tacliinta aan ka sheegay caawar inaan ku celiyo aan jecelahay waa inaan birideenna qaabaynaa birideenna si aan u qaabaynahay waa in biri xuduuda leh la garanayo waqti leh mustaqbalkaasaan yeelaynaa mustaqbal qurxoon keliya naguma filla waxaan qaabaynay oon soo fikirnay oonaan wadnaa ka shaqaynaynaa minbarkan ama muxuu ahay madashaanna in wax badan oo ka mid ay fududayso aan rabnaa soomaaliya soomaaliya 1906-kii ayay dowlad noqotay 2006 soomaaliya 100 sano oo dowladnimo ayay jirtaa 2006 37 sano ayaa nooga dhiman waqti oo cimriga bini aadamka ku dheer waaye laakiin waqti cimriga ummadaha ku gaaban waaye aad u gaaban marka cimriga ummadaha laga hadlayo laakiin cimriga bini aadamka 37 sano way dheer tahay waxaan rabnaa su-aasha ah 2006 marka la gaaro oo dowladnimadeennu ay qarni jirsato soomaaliyadan maanta aan joogno ee sidaan ah ee shabaabka laga baqayo ee dadka qarxinayo ee dagaalka lagu hayo ee daaraheenna ay duduunsan yihiin oo wadooyinkeenna ay burbursan yihiin oo korontadeenna hadda la lahaa warshado kuma shaqeyn karaan la leeyahay meelo badan ma gaadhin annagoo maanta biri soomaaliya noocee ahaan u baahna waxaasoo dhan sidee soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa inay jirto maanta dunida horu martay ee maanta aan fiirinayno dhammaan dadka maanta ku nool ma keenin horumarkaas kuwii hore aabbayaashii hore awoowayaashii hore dadkii hore yaa ka shaqeeyey in maanta ay sidaas u ekaato dalka maanta qurxoon maanta annaga mas-uuliyadana saana waxay tahay inaan ka shaqeyno kuwaa biri imaanayo maxuu ahaay ugaas bashiir iyo aniga iyo intana lamida iyo 2006 ma joogno laakiin dadkeenniyaa jooga ilmaheenniyaa jooga kuwan awoowaha u nahaa jooga kuwa aan abuulanka u nahayaa jooga soomaaliya joogta oo aan rabno inay qurxoonaadaan oo ayna yiraahdaan odayaasheennii xilligaan noolaay ayaa noo jeexay waddadan aan ku gaaray maanta noloshaan ummadaha adduunka oo qurqurxoonad aragteen oo aan mar walba wallaahi magaalada waa ku daalaye muqdisho waxeeda bal aan ayaan aan ka soo hawo badasho oo aan aado muxuu ahaay meel hebel ama diaspora hadduu ahayna baasboorkiis meeshuu ka soo qaatay inuu ayaanto ku soo nasto u tago haddaanu ahayna tigid iyo visa inta qaato inuu tago billaah calaykum maxaa noo diida annaga kuwa loo imaanayo inaan noqonno kuwa lasoo aadayo oo loo imaanayo oo yurub markay qabowgii barafka ka dhacaya ay halkan yimaadaan oo caalamka carabta iyo khaliijka marka kulaylka aada u fara badan uu ka jira ay soo baxaan halkan yimaadaan maxaa noo diidaya ilaahayaana siiyey fursadaas oo kii qabow kasoo cararana uu imaan karo kii kulayl kasoo cararana meel uu imaan karo oo sanadka 2012 bilood aadan shaatiga iska bedelayn
darki samarka darki winterka darki maxaan ku raadaa foolka darki hebluuga aanan lahayn annagaynu xiran tahay waxaan rabaa marka 2006 Soomaaliyeed aan qaabaynayna maanta ka shaqaynayna waxaan ka bilaabaynaa oo bilow ka ah maanta horta inaan ka hadalno shabaabka dalka markaan ku xoreyna ka bacdi maxaan samaynaynaa deynta marka nalaga cafiyo kadib maxaan samaynaynaa waa seef laba aflay ah shabaabka dalka haddaan ka xoreynana qaab darana waa qabnaa waa aadi karnaa wadda qaab darro lagu tagana waa furan tahay waddadii aan rabnay oo ciziga iyo karaamada iyo sharafta lagu tagayana waa furan tahay khiyaarka ama doorashaduna annaga iskale nalo caliya ilaaha iyo caasha ilaahay wax macna nin daalay warkiis waay iyo nin xikmad waaye nin caqli waaye warkiis waay hebela ilaahay waxba laguma lahaa karo wixii ilaahay kuu qadaray unbaa ku ahaa karo iyo waxaad adigu kasbatay ilaahay laba waa yuu waadaa laakiin ma yeelaa la dhah ilaahay yuu cibaadaysan maaye hay cadaabin ilaahay gaalka kaafirka ah inuu jannada dalaqsi waa awoodaa ilaahay yuu cibaadays guursan maaye ha igablamin ilaahay adoon guursanin inuu ilmo ku sii waadaa horaa loo soo yeelo waa la soo arkay laakiin ilaahay muxuu yidhi janna ma rabtaa haa waddadaasaa jannada tagta mar ku soco ku tag haddaad ku tegi wayso waddada kale waa taas naaray ku geynay adigaa khiyaarka lagu siiyey marka inaad taranta ma rabtaa haa sidaasaa loo tarmaa wiil iyo gabar waddada ku tarmi karaan oo dadku ku tarmo waa waddadaas waddo kasta laguma tarmi karo waddadaas mar waa tarmaysaa haddaad mari wayso tarmi maysid maxaan ku raadaa cudurro iyo aids iyo qaab darro iyo walaxan loo jooginaad u tegaysaa waddadaas kale ka leexo waa tii ilaahay ka deyriyo waa qoom luut iyo wixii la xiriiray iyo qaab darro kale waa ha aadin laguma tarmo annaga maanta waxaan u yaalla waxay tahay war waddadii fiicnayd oo jiilal fiican iyo sharaf iyo karaamo fiican dadkeenna aan uga tegi lahayn waa noo tilmaamanta aan yeelno berri shabaab mugaan ka baxno laba waddaa noo kala furan inaan xumaantii shabaab xumaan kale ku bedelno iyo inaan wanaaggii aan rabno maanta nafta u hurno wiilashaas cadcad iyo odayaashaas sharafta leh ay u dhammaadeen iyo gabdhahaasi inaan qaadno taladeeda waa qodob deynka haddii naga cafiyo $5 billion oo dollar ayaan 12 sano cafinteeda la tacaaluhayna oo 40 sano 50 sano 60 sano ka hor aan qaadanay yaan waxaan la tacaalaynaa sidii iskama gudi karna ee hanalaga cafiyaan leena maxaana looga cafinayaa si aan fursad u helno aan deyn kale u qaada karo deynka kale oo aan qaadano laba waddo noo furaya waddo horumarin ah oo ah korontadeenna muxuu warshada ma kici kartaa lalahaayo koronto warshada kicisa inaan samaysano baddan intaasoo 100,000 oo kaluunaha ku jirtaa la yidhi sooma qabsan karne mi qaab aan ku soo qabsanno iyo si aan ku yeelano inaan yeelano khayraad beeraan leenahay baahina waa nahaydaaye inaan beero tacbanno oo aan cunto u baahannahay soo saarno ka dheerina aan soo saarno dibadda u dhoofsanno iyo muxuu ahaa inta kasii badan liisku waa dheer yahay laba marka noo furan inaan deyn inta soo qaadano bishii mushaar u kala qaadano iyo gargaar iyo mucaawano ku bibixino nalagu lahaado sanadka dambe haddana mid kale soo qaadano sanadka ku xiga soo qaadano 20 sano kadibna la yidhaahdo $5 billion aan la tacaalayne $500 billion oo deyn ahaana lagu leeyahay hanalaga cafiyo haddana jidkaan usoo istaagno labada wadda ee noo furan labadaas wadda waay go-aan inaan ka gaarno oo deynkaas aan qaadanaynahay sida wax soo saar u yeelan lahaa dowladdu inay deynka inta qaadato ay iska mishaarsato ma aha dowladdu deynka hadday qaadato waa inay ku bixisaa adeeg bulsho jaamacada ku dhistaa iskuulaad ku dhistaa maxaa xarumo cilmi baaris ku samaysaa qofka soomaaliga wax la baray productive wax soo saaruu noqonaa wax soo saarkaasaa dowladdu cashuur ku leedahay cashuurtaasaa dowladda wax u ah dadkeenna shaqo ma qabno shaqo la-aan baagamuundada cawada
وشغل أنت وزيرك وعاوت المامي عدد كذا ناس، لكن سؤاله ماش قصون دت كأنه مش قال اسمه ملية هاي حرفه وشغل شقه دادو أبور تحته ما أنت ذلك شباب ممكن كرر عدين كل شقوين بدنا أبور مية حرفه شقه دانا لهين سو أجنبي إنه إيمان ماي إلا شقه إلا قبطارنا بوري إلا دسارنا وضدي إلا دسارنا دكدي إلا دسارنا محن كورا أربورك إلا دسارنا محن كورنتدي إن محن كورا هذا لك عيارنا بيه نظيف كإن له لارنا أذيك عفمات إن له لارنا وحنا أخذنا إستاتيستي بس هل دكتور إيه هل قبر أمور ساعة طبعا كنا قفوضة صومالي كو آدائين دقارتين تين أمور ساعة شين إمر كلاس كفير حمرها في رنين صومالي ميجي كنو شاه ميجينا دكتور مجرو أمور ساعة مجرتو دكتور صومالي أمور ساعة صومالي أجرا سيداس درادت وحان وارغنا موغان فيرنا دقاتير بدن ان قبنا دانا او قاركود ان بدن كميد اي مغالدان باغموند كويين شقلان كويين لكن ميش شقده جرت اريتين كرن سيداس درادت دولدو وحا اي او قاده كرت دين ك قيبته اي ك قاده كرت وا قيب وحسوسار قيب وحسوسار وا مخاي تمرت ادنها ان لو هور مريو داتكو ان اي عافمات قبان شقيس كران عافمات لو هيرو إنه وحي قانان حرفة ليهين أي كوشق إستان أما دولة هو شقين أما برافيد هو شقين أما كمبني أجنبه هو شقين أما حتى أويران دي بدأ شقه آذن لكن وإنه حرفة ليه يعي الدنيا ده إنجينيرو دخاتير بروفيسور روفية أنا قوم أنا دوميستيك واركرس عم روفنا شقارها قريها كشقين نظيفية المهاية قفوية الحنانية درول iyo wax la mid ah dawladdu haday marka qaadanayso deyn deynkeeda ma sii gelin laakiin deynka intiisa badan private ku aada warshado aada maxaan ku ra wax soo saar beereed u aada wax soo saar badeed u aada wax soo saar xoolo u aada xooliyo nool yaan dareerinaa dhoofina haddan Soomaaliya ku qalna ee hilib aan dhoofi tagno hilibku neefka hilibkiisa iyo neefka nool horti hilibkiisa qaalisa shaqo waa laga helo inta soo qofoodo shaqaalaha ka shaqeysay si hilib loo helo inta qofoodo shaqaalaha ka shaqeysay dawladda cashuur ay ka qaadatay ninka ganacsadaha wasada iska lana cashuur kale dawladda ka qaadatay dhoofka dibadda loo direen dawladdu lacag adag ay ka heshay waa hilibki maqaarkii ka war qoobabkii maxay xoolaha ka waran uski iyo dhigi iyo maxaa ku raada bacrin loo bedelay ka waran meeqa warshadooda ka dhinac sameysmay neefki noolaayo sharac soo bacaac dhahay aad dirtay hadii aad inta uga shaqeyso waa kasna waxa suurtagalka ah ee fursadaha aan leenahay waa kasna waa ujeedna waxa naga dhiman inaan karnaa naga dhiman ma maqli jirteen reer reebal waa kasan laakiin ma karaan reer hebelna waa karaana ma kasaan war annagu wixii waa kasna inaan karnaa naga dhiman inaan kari weyno duruufa qaarkeed nagu kalifana waa jirtaa dadka aana waa jirtaa midda duruufaha nagu kalifaa waa midda dawladdu ay ku mashquulsan tahay oo ay maxaan ku yiraahday ee dalka in la xoreeyo cadowga in la jibiyo iyo ay ugu jabay midda karidda dadka aan ka rabnaa marka karidda dadkow maxaa ugu horreeya حالو ماما جري ماما دي عيدة قون سنسمان من ليبانو داتكو هداي سنسمان أنا أمير وأنت أمير من يسوق الحمارتي لغة عربي القداوة قون سنسمان من ليبانا الليير هدان سنسمانو أن دولد يا مدح دولد دحديدا يا مدح بلشدة دحديدا ومدح دقمادية يا علمادة يا أبوانا يا قبلها أي أوهر أن كلايينا وينو أو أن اس احترام وينو اسكو أقبالي وينو waa nado yaaba waxaan rabnaa marka madashaan caawa furantay ilaa idinkiis waa sidii ay u furantay way socod doontaa wasiiradan maalin walba inaa imaan doonto guddiyada baarlamaanka lafsadoodu way imaanayaan mar dambena muxuu ahay dowlad muxuu ahaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka madaxdeeda iyo golayaasheedana
ماشي كستو أي جوجان أيقونا إن الدتك هور فريستان أو أي لأن الدتك الصوماليات حمر أمها ماشي أو أي جوجان وحلو سؤال أيقونا وإن مركب الدتك الصوماليات فرصة إن يقوه هلان إن دولة دون إن فرصة وهاشو الدتك إن أشيكتو سير لغة باقصدو الناس عدو لما جهلة الدتك إن أجادان دولة وحى دمع سنتها يصود بروبغان أدي أن تاس لهين بدل كيد حاجة ليه بروبغان دا عايدة قاب در هذا ويلش يقبلها عن دلنا وأنا يكون إرساقه إيه كجش إني دا عيانهم إن قف دعائيهم إن ورح معلومات بين الشيء جاءن سكلكت ماشى الوصينا العقوق هلان أي جالس رصدوا إسكر وإسكر دمان دونان مركي مال أي نورل في عن كيل كلام موجي أركان دقال كاس سوشيال ميديا لدحفر ديانا توقي بهاشي بلوقي رير هبل كيسيدان هاي اي كان دحليهين ماشا وي كان مارمي دونا لفسدو دو لكن انا قانا لقروا فرصتي وقان مارمي لهايين انان ابورو او آن محوهي نرول ديسنتي او شرف لإهلان مركلة وحان ربا انان بوغاديو حكومة دانقران رئيس الوزارة حمزة عبد البر قولي يسو وزير ذا دمان وزير وزير دولة وزير كوحيقين وزارته أقاسي دمان هاو شان سعوتي هاو الله وضا قبطي وان مركي اي بنوني حقو ذاكا كينان بارلمان كي انو قاضي بنوني اسغنا انتو سورة قل اهيد اي سوبية واتن لشيقي هل كالفرد لابا كالفرد يو بارلمان كي نجرا كالفرد يكي كوباد اسا اسي قدية ديسة قدون كيسة وحيسة دور وحاسو كوبش قول صنع حير حوصات كيسة سيدو أشقين إسقابين تيسو كجري كالفردقين لبادنا واكا كو إيو طبان شرعي أنسحيي مدعين هرؤو مدعين شقا كسعود بارلمانكو محو أنسحين لها حكومة داداني أكين حكومة دوحي أي كانت محي نفع هي لان لها بارلمانكا دانو أنسحين وقو بي سيدا سا يالي سوق باهنية قف كل جد مال تاجن وجزيرة تكون نورا وحسن ما يقدر نام كدولة جا وامثل شعب كنا وا كنا منطقة تاجنتها قدوميها قلها شعب قد مغلسين شرعية ذا فرصة ذا عريض نجوا لأن الدين عفنت وقتيه إلى ذا شرعيه بالملاذين مايا وقتيه بالناس من 60 على ذكر ربا شرعي كان ملاذين مايا أصل وقتيه بالناس من 60 على ذكر ربا ووقتيه سنين دك دك سنين قلني شرعية ذا سوى حيرة نور دمنا موانا قدر ما هنيان كبعد الشرعية عن فرصة وهاي سنة وقت جود أننا عن حكومه ضدك اللهور جيو ضاد الله جفره دقيسي الله جسمايو أنت أنا نقول يا شباب لكن يا سبنا أيان هراء وحان علماء شركوا علماء ذا كشيء ضلك الدستور كيس وحاقو قرن شرعي عن وافق سنين أما أن لا جان قاضي كان شرع هذا الإسلام كضلك الشرع كمن أقره يا شيء جي إنه شرع يعني شرع الإسلام كله جان قاضي كريم كله وتنمرن دود بلاوني علماء ذاك ربنا يدد كسب إلا إسكاشدو ماشي أيضا إلا سمي يس شرع يعني ووافق سنها لهيرة أريمها مركا هرتبين تله رئيس الوزراء وقها لي مركا لقي ما هذا الدجال كيو دين عفنت إيو جرجر كبين آدم لماذا مركا لقي ما هذا وعباك له هرتبين تلو يكملها حسين أنت وحي رئيس الوزراء كهذا هل مال أو عوض قف كصدق أنت سبده إكوض هذا سؤالي وكجري وزير ذكره رجل ذكر مال ولا كجري قدومي برا ودستورك دستور كأن أقاسي ذني ذاتك أنسحية كم إذا هاي عوض قارة ماشي كفرني كوي طبعا صنوسي مريا سيدا لقد واجينا وحي أو بقولك بس قاش الجرجر والس ضاد كم تاجنا أنت يرتاي دوت كتاعين تاعين طبعاً كاسنا لقسو دوداي سنة دول بوا لقد دوداي ولا يقانا قطب كستاو حليير وحليير كلا سنة وليير كلا سنة وليير كلا سنة وليير كلا جو أنسي أسدد أو كان قاضنا يا أيانا جمعنا وابلونا دو جو أنسي أسدد بلو أسوا وسوسعية لكن هل ميدان أنك بلنا دستور ك مشروع معهن دستورك ومصير كيني سومالي دو قرحون عفرتك سانا كدب صدو دو كدب آن رمناهي وددي آن أمري لهين واي دستورك سياس درادي دستورك مشروع معه وقضب قضب كلابات وحانقو آميني دستورك سومالي دلك سومالي دبدي سلوغ عدل مايو
بل كين غديسا لوغ هادلا مالن ان بيدا باتغنو مالن كسمايا تغنو مالن ان غرو واتغنو مالن ان دوسم ريب تغنو مالن ان جوهر تغنو حمر مر ان جوغنو دستور كين دلك غديسا لوغ هادلا ديبد للا ادي مايو واخ لوغ فسخ قاطو او ور انغونو ايغو درب لبدو بري ان ان 5 ستار هوتيل اسكو سو سخدان رباي ليراده ما اهان ومدها سيدي نوكالا دستور كود ديبو ايه دستور ان قبي جرني مرع الله كبامان بلابنه سغاشر عشيكو قادتا بغول لاتن عشيكو قادتا دستور كي اني ديبو ايه انتو كستميان اي سي دايان كو يتوبان سانو والا سي دينا دستور كي الهي اذن كيس ودامانا مرلو وحان ربنا مركا هدي ان نقل نقوو وحق رحون guri muraayada ma aha guri kala marabo yiraada guriga hoori kalena aqal soomaaligi maxan ku yiraahday kabada iyo filqaha ay saarayoon u yahay gurigi oo aqal soomaaliga ku jira laakiin maskaxdiisu waxa ku taagan gurigan waa ka soconaya aniga ka saaraba waa fiican tahay laakiin kanaad ma isaa horta kan qurxi bal intaad kaas ka gaaris horta kan qurxi دستور ده ماسترنا عن ربنا منزل معها إلهي آيات القرآن وسود الجماعة فكر ده تسكوك كان واي ودمن يعني مركز وحباك دمن لكن ما أنت ماشي عنو نجوا بيش كوكو دبيان أو قرينا شن سنة كدي بعد دستور كدي بلو إيجا طبعا سنة كدي بعد دبلو إيجا وادهنا مدة سنة عن كده منا مركز لجار دي بلو إيجا ونوفي عيا وإحنا قبل دلما رأي طبعا سنة كلام عن كده منا oo shaqeynayo waa waxnu caas adduuduna sidaas ay u dhaqantaa dastuur inta maalin la qoray abadiye iska ahoon waxba laga bedelaynun dib loo eegayn ma jiro sidaas daraadeed haddaan halka qumeel iyo wax aniga aan dareensanaa intaan ku dhagaa ayra lama dhameystirka dastuurku waa sidaan dastuurka waa la dhameystiraa aqligeenu inta uu nasiiyo oo ugu saxsanaan ku dhameystireynaa duruufeenu intay naga ogolaadaan oo ugu saxsan waa ku dhameystireyna oo kan meeyno u joogi meeyno waxa aan 10 sano kadib gaari doona maanta mala meeshaas ma joogno ma dhahayn meesha maanta aan joognaan go'aan ku gaarina waxa meesha maanta aan joogo aan joogno aan qaba karnana waa qabanayna diyaal yira dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan shabaab kadib waxaan sameeyneen دين عفنت كدب وحان سمينين داق ذا بنا آدم نما اقعنتو عينو هور سنتهاي سيدان اوغا قوري لهين وان اوغا قوري لهين ولحن اناغا تعباناي وان اناغا لينناي بيرتين نكا صوبحاي حوليهن نكي يمدي محان كورا بدين نكي يمدي قولكي نهوستي سكي يمدي إلا ان معبادنون انا نقرانينين او لكن ان بادنو كميدا نلوغ قرانيو يعني maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwataan badii soomaaliyeed baa la xaalufiyey waa la wixii caawaan inta ku hadlayno kun markab ka badanaa badeenu ku jirto oo ugaarsanayso oo kaluunki daldalanayso oo mid ka mid ah wax naga siinayna aanu ku jirin marka markii kuwa la sharciyeeyo dawladda xoogaa yar oo lacag dakhli uu ka soo galaayo badii la xaalufiyo soddon sano badeenna la xaalufiyo haa wiilkaygiyo sida kaliya lagu xaalufinaynaa waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dawladdu leedahay inaan ilaashana seen ku heleyna badda inaan ilaalina dhaqaalaha u baahanahay dhaqaalaha inaan ayada ka keenno Soomaa hadaan gaash xataa keen inaan mid heshiis la galno dhaano 10 ka sano soo socda badda ka kalumeyso laakiin shaqadan ABCD aan nala qabo qalabkan nasi haye mid kala dhahayo waa la kala dhacay waa la xaday batroolkii dalka waa la gatay waa la wixii war batroolka waa laga guuro waa laga socdaa waa laga tago meesha asoo noogu jira maan ka tageyna waa laga guuro adduunyadu waa ka socotaa maana walba maqashaan war hadii sanado yar ay noo hareen oo aan xogaa aan ka sii faa'iidi karno aan wax ku qabsano aan ka faa'iidno aanan Soomaalida 2016 ka qurxoon aan u adeegsano بترول كان والله بحنا تلو ميس كان والله بحنا وحي كرو أن لا نهاي والله بحنا سأن أنو رانو كلون كم يبسكرنو بشدال كم يبسكرنو واتوك سكرنا لكن مياه
عقلك ماشي ونجي جرا فيريا أمر الواقع حقيقة أن كنا أرانا أن كان ماذا هو هذا يبين الشجع صدّن يصدح سرين وعي سامشة وحنبت أنا سوشيجنا وحنبت عن سوشيجنا وحنبت عن سوشيجنا أو حكم قدو قدنيها وقدن تاي عندنا هدو توسية هنا وتوسنت تاي عندنا مال أو توسين كرب هذا جرت ماشة عن حوجا سيدان سكة في عان الله سميك راجرت عندهم فرت عنكو فيقنو هذه انت الرأي التراضي لتسي وقف كاس ماشي جوغة اما حكومة داس اما الدولة داس ايالي ويسان رالي اهو عندهم ان ديدنو لكن دي يعني لغاية قعما انت اسكحر له افكي با جوغة قبا يعني نقون نو هذا انت ادنا معايا ادنكي جايل كام حويد هدي الله هلنا وافصل لحكو دك هذه الله أبو سنة استغفر الله العظيم إلهي أرق الله يسمك الدائم مركا ور أفسك سلح أفسل لحك دق معها مركا ذو حد نبتا أو رنتا أتشكت ها أقلان إن إلو قيرا عركا سو دوما إيوا لغو حرا إي إنتا لغا دعا إي أما لغو حيا ميا وروحانكو أنفعين ميا إسكده ما أنتا دمالها دوار دماني ما أنتا دروبي لها دوار دروبي كشقي إنا دروبي marka ilaahay idinkiis anaga Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunka meel kasta uu joogo ay u hayaan dad dadku ay u dhiibteen haday ugu bogi waayaan ay ka qaada karaan yaan rabna inaan joogo jiclaaya wax la yiraado xukunka dimuqraadiyada dhexdeeda kama shaqeyso wadada saar rabna inaan marno mar kale waa ku istaagtay waaba waxba baa la jiraba maxuu ahaa minbarkii مانتا دقن كنوا بلاودي اما دشان كبلاودي نوا نصعنايا حكومة دو اداتي سيدو اشيغي ويركيغا وحوايا ماشان يا مالك سوي نقطبة مادشا وحسوي دين تا محانكو راداي كجوابي دا وافرانتا ولبا مالوين او ماشان وكرا اني كفرانتو مالين عدنا ولبا اي فرانتو داتكو سي اي فرصات او غيراني او يمادان او سو بوحيان اي هول كان يا لو باهايا هابين ساق دحا اي وقت دنبا ايو دات صوت داهاي اي ماها مالماها جمعة دا مالماها فسح الشقة دا للي هاي مالماها قلنك دنبا اي ايو انت الله دقي سفيت وربا داتكو اي اذي كران قريوه دا ان لقبتو اي مادالة دا اي هابين كي ساق دحا ان لقبتو ماها سؤالها سي اي نوغ سؤاله إن النوبة تانا مصلحته كجرتا أنا أقوه الرئيو بالله بالدونة إنت دولد إيقوه سي سنة وعلاق الرباء إن يمادا آدي آد أياد أمها سنتين نقول يا خير أنبالي أن لها هاي حكومة دا إيه أده دولد دون شرعي دا جنتا إيو محاكو رادا حكومة دا إنت با شقفي عناد قبتين إنت لمن أطبالن قادين أما إذين بني كان والدي كسوغيا سند كان وسند كي دليفري سند كي اوغو ريواي لخدا بلودود دمبه دغتا نو ودا تاغن وخي لخدان بلود اد نو شيكتن انو مسعلي كرتا وحسب ان نو شيكتان واي ابي ادم ما ستين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.